madaxweyne William Ruto iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhow inay gaaraan heshiis weyn oo ku saabsan macdanta muhiimka ah kaas oo suuragelinaya ka faa'iideysiga kaydka macdanta buuraha Mrima ee ismaamulka Kwale halkaas oo lagu qiyaasay in qiimaha macdanta ku jirta dhulka uu gaarayo ku dhawaad 8.1 trilyan oo shilinka dalka ah. sidoo kale heshiiska la filaya inuu dhaxmaro labada dal ayaa dhigaya in Kenya ay mar dambe ogolaan doonin dhoofinta kheyraadka dabiiciga ah iyadoo aan lagu sameyn wax soo saar ama farsameyn gudaha ah. Ruto oo wareysi siiyay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in heshiiskan uu quseeyo macdanta dhifka ah iyo macdano kale oo istiraatiiji ah isla markaasina la filayo in la soo gabagabeeyo dhawaan. In fact, the relationship we are building with America is one that is mutually beneficial. I gave President Trump an example. We are finalizing an agreement with America on some of our rare earth and critical minerals, and we have agreed that the minerals will be processed in Kenya, as opposed to what the other relationship. We've agreed with them on what is mutually beneficial between Kenya and the United States, and President Trump and the American administration are happy with it. It's the same thing that they are doing in DRC. To make sure that whatever agreements, whatever deals are being fashioned are deals that benefit the country in the way we have said. These natural resources can no longer be exported and processed elsewhere. They have to be processed in country and in continent. We have to create value out of them. We are ready to share the benefits of that value with those who invest with us. We're going to reject any relationships that are based on extraction of our natural resources, energy resources, human capital. We are instead going to build relationships with partners who are interested in investments in our continent, not extraction. madaxweynaha ayaa sheegay in Kenya iyo Mareykanka ay isku afgarteen hanaan iskaashi oo labada dal badan u ah asagoo xusay in maamulka Trump uu ku qanacsan yahay qodobada lagu heshiiyay. waxa uu intaas ku daray in macdanta laga soo saaro Kenya lagu farsameyn doono gudaha dalka halka dibadda loo dhoofin lahaa. asagoo khudbad ka jeediyay shir madaxeedka G7 ayuu Ruto ku adkaystay in macdanta muhiimka ah lagu farsameeyo dalalka laga soo saaro si loo abuuro shaqooyin loona kobciyo warshadaha loona kordhiyo dakhliga shacabka. waxa uu sheegay in siyaasadan ay ka turjumayso isbedelka ka socda qaaradda Afrika ee ku wajahan kor u qaadista qiimaha kheyraadka dabiiciga ah halka qaaraddu ku ekaan lahayd dhoofinta macdanta iyo kheyraadka ceyriinka ah. kheyraadka dabiiciga lama sii dhoofin doono si dibadda loogu farsameeyo waxaa lagu farsameyn doonaa gudaha dalalka iyo qaaradda si loo abuuro qiimo dhaqaale oo dheeri ah ayuu yiri William Ruto. madaxweynaha ayaa xusay in habkan uu la mid yahay dadaalada ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo halkaas oo ay dawladda dhiirigelinayso in farsameynta iyo wax soo saarka macdanta lagu sameeyo gudaha dalka. Kenya ayaa doonaysa inay noqoto xarun goboleed oo muhiim u ah farsameynta macdanta iyadoo ka faa'iideysanaya kheyraadka macdanta ee wali si buuxa loo sahmin kuwaas oo ay ka mid yihiin rare earth mineral, niobium, lithium, graphite, copper iyo nickel. macdantan ayaa si weyn loogu baahan yahay suuqyada caalamka maadaama loo adeegsado soo saarista gawaarida korontada ku shaqeeya, tamarta la cusboonaysiiyo, beetiriyada iyo warshadaha casriga ah. Ruto ayaa sheegay in wada hadallada uu la yeeshay Trump ay diiradda saarayeen maalgelinta iyo iskaashi dhaqaale halka ay ku saleysnaan lahaayeen gargaar isagoo carabka ku adkeeyay in mustaqbalka Afrika uu ku jiro warshadeyn, maalgashi iyo abuurista fursado shaqo. hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli uu sii xoogeysanaya loolanka u dhaxeeya Mareykanka, Shiinaha iyo Yurub ee ku aadan helitaanka kheyraadka macdanta Afrika kuwaas oo muhiim u ah isbedelka dhinaca tamarta ee dunida. si kastaba ha ahaatee Ruto ayaa sheegay in Kenya iyo dalalka kale ee Afrika aysan ku qasbanaan doonin in dhinac gaar ah la saftaan asagoo xusay in fursadaha iskaashiga ay u furan yihiin dhammaan dhinacyada inta ay waafaqsan yihiin buu yiri danaha dhaqaale ee qaaradda Afrika.